ان حسن الشيخ ممنوح هو بدوين كارا بدان والروايه داي كتر تبابي جي تماميو عم بتشلب كيالاي اكون ناق مدو هيس تلايرا حال هاي وادي قدوك سيادو حال هاي وانا دا معلنكا اي هي سيد كبدي لالي سوشيديو لاقي حرار دير لان قبي كتالا شبال لاغوت باكا ميدا ما دام عاوا نصوبن دغنا بوغي ابوان كيوينا اي حسن الشيخ مؤمن waxa jirta kaararka dadka waxaan ugu balaminay in heema buukis iyo sagal jad xarumahooda in maanta la jabcay ahayd waqtigii uu koobnaa markaa waxa suurtagal ah in dad fara badan oo kaararka dowladda ee jimcaha iyo waxa iskale kaararkii maansoor lagu siin doono ay yimaadaan in tiraduna ay aad u kooban tahay maashani kasto ka weyn ay tahay bandhigii buuga sidoo kale waxa ay tahay madal lagu xusayo oo lagu xasuusanayo fanki iyo falsafadii iyo guud ahaan wax soo saarka Xasan Sheekh Muumin kuna waxaan daawadayaal habeenka caawa wax loo balansan yahay buuga bandhiga buuga laga qoray alaan xaris janaha ka wareebay abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin buuga soo qoray qoraaga weynee Maxamuud Salaban Cumar hadda ayuu joogaa qoraagii bal waxaan weydiin doonaa bal qaban qaabada iyo hawsha soo socota iyo waxyaabaha soo kordhiya fariinta u dambeysay oo dadka u dariya ka soo qoglayaasha bandhiga buuga maxamed todow بسم الله الرحمن الرحيم ابراهيم جوكر يا سي بي اي اد بد ما ستين قود هان هاوش قبن قابض سي وناكسن بيو سعطا الحمد لله ان امين تن ايو فرصد دلن وحان جعلا اينا نوغفا ايديستو ان ما دام عاوا ان صوبا نغي نبوغي ابوان كيوين اي حسن شيخ مومن وحا جرتا كارات كدد كوحان نوغو بلا من اي ان هيم بوكيس يا سغل جد حرومهودا ان ما انتنا جبعا يا حيد waqtigii uu koobnaa markaa waxa suurtagal ah in dad fara badan oo kaararka dowladda ee jimcaha iyo waxa iskale ay markaa dadka waxaan u sheegayaa jeclaa inay ka soo qayb galaan in kaararkii maansoor lagu siin doono ay yimaadaan in tiraduna ay aad u kooban tahay markaa mar walba inta soo horeysa ayuunba fad afdal noqonaysa markaa goor hore inay yimaadaan oo ay oo fursadaasi ay jirtay sida dhakaarkii ugu yimaada taas waa qodob qodobka labaad waxay doonaynaa Xasan Sheekh Muumin abwaan weyn buu hal abuur weyn oo macna kula Soomaalida dhexdeeda iyo suugaanta Soomaalida iyo si gaar ah taariikhda Soomaaliland labadaba abwaan weyn oo la ilaaway buu ahaa marka 15 sanadood buu imika booto yahay 15 sanadood mar kaliya xus iyo xusuus midna looma sameyn halabuurkiisii iyo wax soo saarkiisii midnaba marashani kasto ka weyn ay tahay bandhigii buuga sidoo kale waxay tahay madal lagu xusayo oo lagu xasuusanayo fanki iyo falsafadii iyo guud ahaan wax soo saarka Xasan Sheekh Muumin marka madasha waxaa ka soo qayb gali doona kooxda dayax band heesihii macnaha lahaa taariikhda weyn siday abwaan ku halabuuray waqtiyo badan ka hor in badan oo ka mid ah madasha laga qaadi doona madashan waxay nagu talagalay inaan talagalin in lagu yooyootamo lagu murbo waxay nagu talagalay in buuga lagu daahfuro xog abwaanka ku saabsan da'yarta ka soo qayb galaysa lagu biiriyo oo wacashooda iyo wacyigoodaba lagu kordhiyo buuga lagu iibsado inta dambana ay noqoto madal lagu madadaasho wax soo saarkii iyo hawraartii halabuurka Xasan Sheekh Muumin taasoo dadka waaweyn ee madasha ka soo qayb galayna u noqonaysa xusuus bani samaadkiya dadka dhalinyarada ah ee madasha yimaadana u noqonaysa wax cusub oo lagu soo kordhiyay ama ogaalkooda ku biiraysa marka bushaaradaasna waan sheegaya marka waa bushaaradaas labada bushaaro ee isku sidkan Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa badweyn wax soo saarkiisii buugga bay ku ururay buugana ma aha kaliya ee lagu urur karo kuwa kalena way daba socdaan oo intan kuma dhamma wuxuu ku lahaa taariikh weyn masraxa Soomaalida wuxuu lahaa riwaayado ka mid a kuwa ugu macnaha dheer Soomaalida ugu caansan xikmadda ugu weyn sida dadka wacyigooda korinaya anshaxa iyo qiyamka hagaagsan u dooda riwaayadaha Garabidan baa ka mid ah oo ah riwaayadda buugga ugu magac daray Garabidan waa riwaayadda ay ku jirto babaygii tamaamiyo ambajilib ku yaalay
أكناك مدو هست ليرة وادي كدوكسية ده على هاي وادي كدوكسية ده وحال هاي وانا ده معلنك وحكي بدك رواية ده دنيا مسكح ذي مكانه أو أي هي سيد كبدي لالي تشيديو لاقي حرارة لين جبي كطالة شبه لاقط بكم ده إن مركا وحصو صار كيسي يهلبور كيسي يفكر ديسي بوجلو كيلنا إنسايد What's inside we? What does it even add to us? MashaAllah, so do we. Let's jump at the Telesom. Mahmoud Wahid Kudi Arise. Adig internet ka fiber optica. Kasu Hawari Sukala Golahain. Wa Gucci. Wa Isha Bilikteda. Into so good lenayo. Hadal Bagam. Hagarli equis the amount social media. Kunadawa Warka. ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121